waxay kamid tahay gabadhan helada lul allah naxristay lul maxay isku hayday adoo kaamirad fiirinay lul anay habreerteeda ahay marna walaashay waayo marka kiiskeedan horta aanu taageerayna noo ma taabana anaga markaa waxaan u maleeynaa lul anaga kaliyeen inay naga dhimatay laakiin Soomaali weyn dhan ay ka dhimatay warbaahinta waa u jeedaysay garab noogu siinaysay say noola qaadaysay oo ay noola dagaaltamaysay la idin ku dhaliilay intaas horta mar walba aniga wareys la iga qaado waa idin ku mahadcelinaya sida aad garab nooga siiseen waayo mar walba warbaahinta dadkooda aan dheereen oo codkooda meel aan gaarsiisan karin bay u hadlaan markaantana waxaan rajaynayaa ay adaha garsoorka inay oo sida anaga aan jecelnahay gabadheen inay cadaalad u hesho oo cadaalad noogu soo taago waa yahay dabcan cadaaladdu sida ay noqotaan eegi doonaa iyo kanka maxkamadda lul adiga ehel baad ahaydeen si shakhsi ah saameyn noloshiinu ma isku lahayd wallaahi haa anigu inkastoo wali ayada aan si fiican isku aqoonno walaalaheeda kale iyo aan dadkeeda faamilkeeda kale aan isnaqaane laakiin aadan u aqaane gabar aad u fiican oo dabci wanaagsan oo owlaadas agoonta iska korsanayso oo hooyo aad wax u soo baratay loogu soo dhabar adeega bay ahayd marka laakiin arxan laabe oo waxba wax ma garatay oo wuxuush ah oo maxaan ku raadahay si dannimo inta u siine oo abaalkeena nooga dhiga inuu malkamoodkeeda noqdo marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabadheena inay maanta cadaalad noo hesho oo hay'adaha garsoorka bulshada anagu aad iyo aad ugu kalsoon inaan ninkaas tiirka noo geeyo isaga markii la wareystay iyo qareenkii doodayay iyo markii la fiiriyo waxay dhaheen ma dilin buu yiri dabcan si kama wallaahi wixii hadal waa iska hadli karnaa anaga dhan ninka maalinka koow hadalkii laga qoray ninkii dhahay waaye aniga ma ahan ani ma dhihin oo saxiixiisa ku yaalo waxaas ma dhihin oo baarihiisa ku cadeeyo ma fahantay qof inta guri gubanaya adigaas hadda maskaxdaada tamaam waa guri gubanaya musna ilaahay ma u qaylinaysaa mise maxaan ku radaaye waa isku tuureysaa iskuma tuureysid walaashi aad baa umaadsan tahay